Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan waa la waayay lawaayee wasiiradii waa lawaayee lawaayee ah liiska miyana laga soo way warmade waxa kale la yiri wax lawaayee geelo ninki waa lambawduda boo anagu hadaan u joog lahayn mar hore lagu kala bixi lahaa waraa wawood lagu qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda loo dhisaayo degdeg ku aha boona waan laga taxadaraya war kala maana idinkoon wareerin oo degdegin waliyo dadku walbaha harhayo wasiraad waa cambaalaydin soo wada warun reer koonfur galbeed ana waliba kama ah ma hodane faa'iido ma nyafulka roogda ambulanjiga isgooska ka heliya koron madayo waxa kale la yiri qurus madala alooley gacan saaraha karoon war madayo sawaadinku kuma mahmaahi jirin geela gala garoor kashan misraas war madayo markuu aan kolmay barta lagu yaaba ariyalaha todoba kowla talisa waxay tiri tartiib sahay war waxa la yiraahdo aan fiirsi loo oran iyo caana aan fiiqsi loo dhamayni feeray wax yeelane raisul wasaaraha u sugaha ka waalinina ka fiirsada barnaamijka iyo dadku keenaye warnimayo madaxweynaha kenya uhuru kenyatta hadda koor waxa uu yiri afrikaanku wuxuu jecel yahay wax kasta inuu ugu dambeeyo marka dawladdeenu waa tii ayaantaan carab ahayd ma afrikaan bay noqotay madaxweynaheenu wuxuu magacaabay raisul wasaaraha maalintii ugu dambeysay raisul wasaarahana xukuumadii waxay la sii maraysaa maalintii ugu dambeysay ariga kuwa laba bilood laga sugayo dhaqanka siyaasadda agmaray xadulaya manta muddo sharciga hama eraysato boow intee idii ka digeyna waxa aad ku jirtaaniin warshiiraar oo masarmadi moorad iyo lakooda moor walaalna lakooday dagaalkii boosaasan tagin ku dhamaadi boow wax ma fahantid miyaa waxaasi barangi bay ahaayeen war bilaashaad u degdegaysiine liiskii golaha wasiiradu rasuul saaraha waa hor yaala madaxweynuhuna waa saxiixa waa aqbalay markii lagu dhawaaqana dad badan oo hadda iska dhigaya taageerayaasha dawladda oo isbuufinaya calaysan waa la arki doonaa shamso idaadooyinka een ka era doonaa lata war looma dhama waxa la dhisana cadaalad ma ahmay inay rabaan abow balaaya kaayir madaxweyne dhan baa saxiixayseen loogu dhanayn boow tareenku waa kaliya halkuu ku geeyaan weegina war uu ila gubshiraaro tareenku intuu saka bixsan ka faris war bishaaro waxba ku xiiqin arinta jiiraar wasiirka arrimaha dibadda xalintoone war kanaalkii madaxweyne farmaajo hadda koor yiri waa awday miya dib loo fariidani maxaa adis geeyay mase markii horean ba la xirno beena nalo sheegay war kala maane waxa la yiri geesiyaasha facebook iyo ciidamada warso oo social media loogu gali waayay iyo macal kumaan doos fadhida gudaha youtube-ka iyo koox fanaaniin oo heesaha u qaada qurba joogta dhilaysan iyo ol wadaniyiinta intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan amisoomna lagu biiriyo kolonyo gaadiida wadankay dhamaantood rabaan inay difaacaan hanjabaadi madaxdeena saraacada uga gaarsiisay iyo bootadooduba dadka ay dhiri geliyeen intaasan ku soo koobayaa yaanan sii badin warramiya oo ilaahay uu mawu umutus uumana idlimanka taba irsaagaanka dare lanki aabudu waaya alaab yee ku waray taas ogaada ma ogaa ficaan haddaa tiriso oo gun iyo xeel dheer leh guuraa guryihii bixinayo nabadgelyeynayn war kale maane waxaa kaloo la yiri adoo calal buluuga ul suran sharay la duufaaya markaad joogtay taalada bilaash uma caweynayne maantoolaha tiktok ana xurnima kuma ammaanayne gabar yahay jacayl waa waxa ruush la doobiyeeye ukrain inuu hal suux waday liqow rabay loo diidiye cuna qabataduna neeta waa ganacsigoodiiye aroosna waa raqiisa haddaan gaari soconayne qalbigaanku raacraacayee seexashada diiday in muddaaba waa igu wadwaday sheeka sheekada e waa waxaanayta ii sheegay baa igu sii darane kuyee quruxsanaantiyo mawaad arag bidhaanteeda kuyee sidii un rays xaaba sida laafiya dibilayntu waa waxay kurtood naagahaba uga horaysaaye iskaabulalimana waa wixii saatan ku galaye inaad guursataan ray lahayd oo la daristaaye yahayaabin wax rabi lahaa inaad yeeshaay qalbi jacayl galay ma qalbi jacayl galay ma
qusahaayeen aan maqli jira war kala maanay been casriyaha dadkeenta waa laga macaasha in lagu qaday inaan hubaa ugu dambeyntii qaab loo jiray leedahay lagu dareemayne qaran kuba laanteeda waa naga dumayaahe fushay waaba ceeb sheegaya lagu mahmaahaahe xisbigaaga ayaan doqon ku jirin siraha baarbaara fatashaad waa ceeb dadkana waa u garaadliye afartaas xaqiiqada jirtay hadal wanaagiide war qof weynu sheegtoon gadaal loogu naqanayde afar kalena waa si wada layga celi waaye qaran dubisa dad aragta iyo kooxa la qaraabta CBB ku soo dayado qarash ku dhiibay shamsay abwaan doodan allah u naxariista hadda ka hor wuxuu yiri haday fanka badisay murunka daywaydo waxa lagu yiraahdaa bulshaha nookariye qaxweey sameysa hadoo muufa noqo waayo kolkaas inay been taqaan lagu ogaaday abdul wali ka leeray lanki geel suuga ka ganada garab u saan dhii ino helwo hoobu waayana kuri ino meelo ka daydaydo lanki proof gaadadi birtay adag ba leeyaa kan bacaad gaadadi abrishay ay suuge aryaanaha war ma haysiin xalatii madaxtooyada ka dhacda waaba la ogaay war garantu misal ka dhaha goobaday arya goobad goobad kaaga ma qaan madaxweynuhu waa xal madaxtooyada ku qaabilay war kulanka madaxweyne xasan sheekh waladiin tala yeeshay waxaan ku xasuustay shalay maanta ku ilow ka kadibna waxa warbixin ka siiyay ilmihi eratar iyo jooga waxa ku soo arkay iyo ma xaal koor marayo abdulla urunta waa aw ma in magnaay meera maysheeni waleere aw haad ka leedahay ka kadib in la wada qiirooday madaxweynaha xataa la ooyay is cili waayay war dadkii saddex sano ayagoo cabanayo ooyayo ilmahoodii aqbaarkooda raadinaya number 4 xabada looga horgeyn jiray in madaxtooyada inta lagu casuumo madaxdu ugu xog waranto caruurtoodii laba arimood oo kala fog weeye warow wala janne kamay dhawxiidan soo maray horta anigu waa yaabay askartu marobada ku weeshay hooyooyinka xabada ka horgeynayay ayaa maanta rasoorka ayay la madaxweynuhu geeynayay war askartu isma bedeshay siyaasadda isma desha diktoorow amarka dambaraac Soomaada maqal abo tali tiktoonowna war madwiinaga u sii dalbadeena gudigi waalidiinta la kulma may bare walaalasiin marsi walaalasiin marsi mahdeebo taale meersada arya madeeyo falo falowgaaga ma qaan samigaay abdullana waxa uu yiri oo makriya been marag furkeed maskax faaya bi maglime makriya been marag furkeed maskax faaya bi maglime wal abdullah wa alaykum kala heesana waxa soo xasuusteen dalku sidoo ahan jiray iyo maanta sidoo yey muqaalka aragiyo maqalka baa u kala rood ilaahow amarkaaga adoonkan jabihiin ummadan uu naxariista siyaadada albaab oo ilaal sharidwaan udgoono nabigaaga agisi ku casuum midka aan ku adeecin oo islaanka dhibaaya iibaanka wax tare ilaahow ku irsa warheeda war ma haysiine gaalkacyo tii ka dhacday waa la yaabay markii uu dagaal ka dhacay ma kaloon badan ayaa meesha ka soo xariye ma yaa meeska karkariga galaan galaday madayo taasi nama kala qabatee aan ku waramay dhageyso dugaankii faas ku aray reedan furteenahay war wax badan baa la furay xabsigii baa macaabiistii ka fakadeen waliba dadka fakaday waxa kamid aha niman dad badan laayo mashiidiya oo argagixisaa oo waliba toogasho lagu xukumay maamulkiina waxay ku marmarsiyoonayaan waa la raadinayaa macaabiistii fakatay war gudima loo magacaabay waan ku raad joognaa ereenahay oo hadda gobolka mudu san yar waa u darsaday miyad leedahay war gooyin dad dil toogasho ku xukunaa oo dad laayay sida lagu soo qaban baan garan lahay war dad laayo toogasho ku xukunaa haday fakadaan cidii lagu ogaaba lagu bedelaa ama deera warunta hore waxa loo yiri tuugii ku xada iyo midkii tiraya raadkiisa oo tilmaansi aan lagu garan tooshka uga leexsha tuun malaha tuugii inay tuugal kaal noqol arriyadaha nimanka maxaabiista kuwa silsiladii ka furay ka kadibna albaabka u ballaqay meeqa lacag ahaa ku baxday maha asaa la yiri warreemudug waxba kama taqaaniine waa laba xiniyood miiran raggaasina waa la soo qabanayaa siday la tahay haniinyo dherer ma doonaan isin lay meeri jarne warmadayow reemudug xiniyaha jilbahay dhaafeen warawowood lagu war ma haysaane saraakiil ciidanka amisom ka mid noqonayo nigeriyaana baa la keenay timir baa la keenay timir maa la keenayaan antiingiliyo warya timir toor ba dablan waaysanya warwarka hala boodina amniga isugayaan oo booliska ay la shaqeynayaan hayehe mushaarkan ayaa siyaha ayaa la yiri war saraakiisha nigeriya laga keenay amniga soomaaliya waxa ka sugeen maxume horta boko xaraam meel ma iska saareen warheeda xagee isaga saareen maalin kasta
kastay caruurta dugsiyada ka wataane isheenay ka garteen isheenay ka garteen isma guru jirne iliinka la ku aridi warnimay update ma hadin adduunkiina waa isbedelay Nigeria askar Soomaaliyo ami Soomaa loo geeynaa Boko Haramna ayaga talaabo ka qaaday wartiisa daryeela tu kala ku dare anaga ee Nigeria waxba isma dhaano waxna isuma hayno war shamso aan hel askar tilkiin sheego hay bilaangme ariga madaxweynuhu waa kiir lacagta shabaab naga qaado Boko Haram xataa waa loo geeyay hadiida ayaa ununka iyo Nigeria hadaan inaan iskaashano koox waliba xirfaday leedahay xeelad iyo qaabe xan siyaasadeed lagama karo xaynta kala maan war kala maan ay waxa la yiri arin liba ilaahay ma jiro kuna adkaadaye isaga awood loo kufkan lala ekaaneyne abidkii asaa jira asaa mawdka aaminahe kun asaa adeegsali kariyo aray qureetaahe wax oo naba asay noqo sidoo dhaho ahaadaane adduunyada markii uu dhisay udub la'aan taagay abaar iyo ma ogi lama arkaan qolay ahaayeen waxa uu may aadana hortii qaar adoomahaye arlada iyo abaabashar markuu ciidda ka abuuray abootana abko feertay bidix ayar uga jeexay asaa ayahoodii yaqiin aynaga jiriye ayaa ruma ahayn in aamicna loo asko may weyne insiga iyo jinkaba wuxuu ku yiri anig buduuliye intii aan irdaha tooba furan oo dal lagu jiidin istighfaarta Soomaaliye ubtisi qodare